وحشرف نوع ما أنت إنا نصوب وقرنه حبسها يقاب كبارس الدنبية ذا يصير أهيئة دام أشقى يسوع هرين تاسوح يكدم بيس يكدب مركي قولها شعبك حل ما أنا كتر سن أي نحوها يجو شعبك متلية أي قولها كشيء جيل إن كونسين أمام حوها وح والولا وكتيرو سيدا محابيستا لوغوها يو ماشان يسيدا لولام عاملو دادك أديك وصل دانون يبا ان تاس أنو كتوابي إنه أيا وزاردة ان أرماها قويسكي حقول إنسانك وحانو استوصني إني مودان تاي إنانو كوبحنو تاقنو حاد عاي ان كونسينك بارماكو وكونسينك الشعبك أما وحي بارماكو والول كموتيو ووح أمدي أي والول كموتسي وحن آدي آدي قوم هاد علينا يتليها بلوسكا يتليها CID يتليها قيبة بارستبا مدن وزير هرتاد وقوم هاد علينا يا مركي عن أسوق قد بنا عصي غيغا إني مركي بس سيدا فران أو دق دقا نوغوسو توابين إراهدين ساعة دا دونتان صبح قلب فيد نو إماذا أركا إنديه نكو أركا وحن آدي آدي قوم فرح سانهي وها أمد الصومالين اللي وذاقيا إن ما أنت هالكان أنا كو أرغني كنتي وحي أن فليني وحك بضل وأوين إلا الدلاليو وقرنيني إن ما أرغتي محوى إسعلقان ونقصر الصميانيو وأوين إن أن غيبتان باريس الدمية ده أما ميشا أن حبسو كوهينتا عيدن كبليس الصوماليات قارهان أن دمبي باريستو أي عصر التاي ورغلسي لكن وحك سو عصر يولوسيو وحي كوحيران تاي قعن كوهينتا نظافده iyo sida loola dhaqmay aadanaha ku nool derbiyadu macna ma sameeyaan waxa macna sameeyaa dadka lagu hayo meesha sida ay muxuu ahaa in xaaladoodu tahay mid aan u nimid oo ku soo baxayna waxa inaan hubino dadkaas Soomaaliyeed ee eedeysanayaasha intooda badan waxa dhacay sharcigu ma ogol qofna in la yiraahdo dambiile ila maxkamad ku eedeyso inuu dambiile yahay oo garsoor xukumo inkastoo nolosha waxyaabaha aanu kala la yaabnay waxa kamid ahaa warbixinta aanu helnay oo nalsiye saaki inay ku jiraan meesha dad xukuman taasna macna kale noo sameysay oo arin horey aan looga hadlay aan xukuumadana looga hadlay aan waxa baarlamaankana looga hadlay oo warbixintu ugu dambeysay ee guddi gaar ah loo sameeyay loo saaray arimaha xabsiyadu ay ka hadleen oo ah inay xabsiyadii aan waxa xadaafeen oo ay waxa buux dhaafiyeen oo xabsi kasta hadii loogu talagalay 100 meesho loogu talagalay 200 ku jirto taasna sababteeda ay tahay dowladnimadii oo kubcaysa aan law and order kiyo shaqeynaya maxkamadihii oo kalsoonidii ummadda ay u soo noqotay inay maxkamadihii tagaan oo isku dacweeyaan oo ku kala garbaxaan taasna ay keenayso in dad badan xabsiyada ay aadaan ciidankii booliska iyo hay'adihii kale oo amniga oo shaqadoodii laba jibaaray ama saddex jibaaray ama afar jibaaray oo shaqo culus ka socoto awoodna u yeeshay in qof kasta oo ummadda ama shacabka si fiican ula noolaan waayo oo dambiyada kala duwan ee xeerkan ciqaabtu muujinayo ku dhaca ay soo qabtaan oo ay maxkamadaha horgeeyaan taas waxay keenaysaa marka in xabsiyadii ay buux dhaafaan waxaan aad iyo aad mudane wasiir hortaada aan ambreenaya wixii aan ku aragnay meesha oo ah nadaafadda meesha ka jirta oo ay dadka meeshan lagu hayaa ku nool yihiin waxaa quruxda ka muuqata jirkooda iyo meesha ay ku hoydaan waxaan kaloo aad ugu faraxnay sida looga warqabayo caafimaadkooda iyo muxuu ahaa daryeelkooda waxaanu aragnay system muujinaya 24 saac shidan oo qofka maxbuusku qolka uu ku xiray ka soo hadli karo uu kala soo hadli karo ciidanka ilaalada haddii ama xanuun qabto ama dhibaato kale ay ka dhacdo meesha uu xabsiga ku jiro taas waxay ku tusaysaa in hawl badan la qabtay weli malihin meeshi aan rabnay ayaan taaganahay waxaan fiiriyay chiefkooda ee meelaha chiefan waxaan arkay in firaashyo muxuu ahaa darmo iyo ay u yaalaan waa ka ficnaalahay inay sariiro helaan laakiin xabsi loogu talagalay 60 qof sida la ii sheegay oo ku jiraan maanta 305 waa garan kartaan in sariiri iyo waxaan ka fakarayno aysan heli karin dhinaca kale waxaad arkaysaa raashinkooda oo naloo sheegay inay ciidanka booliisku ayagu raashin siiyaan ayagoon bajad lahayn gaar ah oo ciidanka CID-da oo halkan ka shaqeeya
oo aan nimankii soo qabtay baaray inay raashinka ayaga la siiyo qaar xabsiga siiyaan yaani waa meelaha anigu aan ka soo galayo oo ugu farxsan ka mid ah ilaalinta xuquuqda insaanka iyo isuturidda muxuu aha bulshada aad iyo aad ayaan taliyaha booliska iyo taliyaha CID-da iyo madaxa qaybta baaristaba mudane wasiir hortaada ugu ammaanaya waa ku soo noqon doonaa xabsiga maanta waa soo sheegnay oo 4 saac baa na loogay inaan imaanayno iyadoo na la ogeyn baan soo geli doonaa imaan doonaa arki doonaa wixii maantana la tusay inay yihiin wax joogta ah oo nololsha caadiga ah ee xabsiga ku nool yihiin waxaanu muxuu ahaa golayaasha qaranka oo baarlamaanka iyo xukuumaddaba wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqulisaanku maanta waxay haysaa wax ay u sheegto oy la wadaagto waxaa ka mid ah inay jirto oon la qarinayn baahi aada u weyn oo ah in la helo xabsiyo iyo meelo lagu hayo dadka lagu hayo shaqada halkan ay ku fulinayaan qaarkeed waa shaqadii wasaaradda cadaaladda iyo taliska ciidanka asluubta soomaaliyeed ay qaban lahaayeen waa inay dad xukuman markii meel loo waayey garsoorihii codsado uu amro yidhaahda ha la igu hayo mees ha lagu hayo meeshaas marka taas waa culaab ku zaa'ida ayaga hase yeeshee dowladdu waa mid maxkamaduhuna awood bay u leeyihiin in ay qofka eedaysanaha ama xukunaha ah ay amraan meesha lagu haynayo waxaan fiiriyey buugga OB-ga sida loogu shaqeeyo iyo sida wax ugu qoran yihiin runtii waxay soo xasuusisay waayo waayo iyo in ay muxuu ahaa weli aan noolnahay oo sida ay u qoran tahay iyo sida muxuu ahaa u hufan yahay iyo sistamkii aniga oo 17 jir ah aan bartay in looga shaqeeyo oo muxuu ahaa iyo kuwii aanu dibadaha ku soo barannay oo wadamada inagu hormarsa casriga ah aanu ku soo baranayba inay hayaan weli oo wax gacanta lagu hayay ay tahay oo qofku markuu yimaado asagoo taliyaha wareysan ama qofka xabsiga maamulaya uu ogaan karo qof kasta wax xiray waqtiga la xiray inta uu ku jiro maalmood uu xiran yahay hadduu arkay garsoore hadduu la kulmay muxuu ahaa qareenkiisii haddii uu helay muxuu ahaa waxa la yidhaahdo musaacidada sharciga wixii oo dhan ay ku qoran tahay OB-ga oo laga akhrisan karo waa horumar wanaagsan waana idinkugu hambalyeynaynaa mudane wasiir meeshii aan rabnay iyo meel ku dhow ma joogno ilaa muxuu ahaa aynu aragno qofka muwaadinka ah oo xorriyaddiisa laga soo qaaday oo 100% dhammaan qaybaha nolosha ee u mudan yahay qof aadanaah in la ixtiraamo noloshiisa iyo dadnimadiisa sida aan sheegay hadda ciriiriga oo kale oo 60 qof meel loogu talagalay ay 305 ku xidhan yihiin waxaan kaloo aada muxuu ahaa isha ugu dhufanay maxaabiista intaa lego 315 kaliya inay gabdho ka yihiin marka gabdhahay la socdo qoyska iyo xuquuqulisaanka ka fakaraya weligeedba caada ahayd gabdhahaynu inay dembiilayaash ku yarihiin oysan dembiilayaal ahayn oo muxuu ahaa ina ragow miyuu ahayd uu yahay waxa maaragtay dembiyada badan aada iyo aada ayaad u mahadsan tihiin waxaana u noqon doonaa muxuu ahaa hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda iyo kuwa xuquuqul insaanka shaqada ku leh markii ay shaqo wanaagsan noqdaanna inaan codkooda ku hadalno ku difaacno marka ay xuquuqda insaanka meel uga dhacaanna inaanu cod dheer ku niraahno waxbaa hadlaysan xuquuqdina waa ku tunteen waxna hadlaga qabto aad iyo aad ayaa u mahadsantihi internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.